xogayaha golaha guurtida Soomaaliland Cabdi Naasir Aadan Beegsi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay golayaasha wakiilada iyo guurtida inay isugu yimaadaan fadhi degdeg ah oo aan caadi ahayn maalinta Khamiista. Waxaanu xogayuhu sheegay in kulankaasi lagaga tashan doono arrimo muhiim ah. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Annagoo fulinayna ama kursi gudoonka baarlamaanka labada gole guurtida iyo wakiilada waxa fadhi aan caadi ahayn la isugu yeedhay dhammaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka guurtida iyo wakiilada si waafaqsan qodobka 83aad ee dastuurka farqadiisa lixaad. Waxaana la isugu yeedhayaa fadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista ee ay tahay bisha shanaad 2019-ka saacaduna ay tahay 9:00 subaxnimo. Isugu yeedhka aan caadiga ahayn, fadhiga aan caadiga ahayn oo xambaarsan arrin muhiim ah qaranka. Sidaa darteed, dhammaan mudanayaasha baarlamaanka guurtida iyo wakiilada waxaan ugu celinayaa mar labaad, waxaa la ogeysiinayaa in ay fadhi aan caadi ahayn ay ka soo qayb galaan maalinta Khamiista ee tahay bisha shanaad 2019-ka 9:00 subaxnimo haddii Ilaahay dhaafo. Fadhigaas waa fadhi muhiim ah qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Golayaasha wakiilada iyo guurtida ayaa la filayaa inay kaga arrinsan doonaan kulankan degdega ah ee la faray inay isugu yimaadaan arrimo murugsan oo dalka ka taagan. Arrimahaasi oo ay ka mid yihiin khilaafka qabsoomidda doorashooyinka iyo komishanka doorashooyinka iyo xaalad amni darro oo ka soo cusboonaatay gobollada bariga ee dalka. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Sub TV, magaalada Hargeysa.